dhamaanti soo dhawaada ee runtii caawa u habeen aad taariikheed oo taariikh raadkeeda reebaya cabdirashiid cali barre ee caawa sugutiina oo saaxiib qaali ah runtii qofka soo halkan fadhiya wuxuu ku leeyahay saaxiibtinimo gaara iyo sugutin gaara intaas ayaa caawa horta kulankeenu daaran yahay waana mas-uuliyad wadareed MMTV-na uu qaybtiisa qaatay laakiin ay tahay mas-uuliyad saxaafadda oo dhan ka dhexaysa hadalkaygu ma badnaan doono cabdirashiid waxaan leeyahay saaxiib waxay isugu yimaadeen intaasoo saxafiyiina caawa inay ku sagootiyaan oo waqtigooda ay u soo bixiyeen ilaahayna ha ku nabadgeeyo dadkana ha kaaga dhigo sida ay kuwa ahaayeen saaxiibada intaas ay kaga dhantahay hadalka badankiisa waxaa odhan doona guddoomiyaha MMTV laakiin waxaan mahadcelinayaa saaxiibada kasoo qayb galay cabdirashiidna waxaan leeyahay asxaabtaadii qaaliga kugu ahayd iyo adiguba habeen wacan oo wanaagsan ayaa caawa wadaagaysaan waxaan rajaynayaa asxaab kale oo kasii qiimo badan runtii inaad kala kulmi doonto waddanka maraykanka iyo soomaalidii halkaa joogtay soomaaliduna meel kastoo ay joogaanba saxaafaddu waa iskugu mid saxaafaduna waxaa la yidhaahdaa ma qaloodo meel kasta oo uu tago cabdirashiid markii ugu horreysay wuxuu kusoo barbaaray boorama laakiin hawsha badankeeda iyo dhallinyaronimadiisa halgeysa ku qaatay iminkana meel kale dunida wuu guurayaa intaba waxaan rajaynayaa in la qabsan kara oo noloshiisa siduu maareeyey inta uu soo jiray si ka wanaagsan u sii maarayn kara ayaan runtii ku baranay cabdirashiid waddanka uu guurayo ayuuba micno gaara leh waa waddan la yidhaahdo fursadaha adduunku meesha ugu badan yihiin the land of opportunity baa la yidhaahdaa maadaama uu sidaa yahay waddankaas inaanu beer daraynin sida ugu noolaanayo inuu fursad wanaagsan oo wariyanimo iyo tu kale qof ahaaneedba uu runtii ka abuuro ayaa runtii u rajeynayaa waana mahadsantihi barakaatu ugu horeyn waxaan mahadcelinaynaa runtii bahda MMTV guddoomiye maxamed cabdi inuu ugu horeeyo oo casuumadda u fidiyey saaxiibkeen cabdirashiid cali barre oo aniga waddanka maraykanka u kaciitimi doona runtii dee waxaa soo hawdoora oo saxaafaddii somalilan oo dhan waxay isugu yimaadeen waxa weeye kaalintii iyo haldoornimadii uu kaga jiray cabdirashiid cali barre uu kaga jiro saxaafadda laba maasaj unbaa runtii laba fariimood unbay arrintan ku tusinaysaa mid waxa weeye cabdirashiid iyo doorkii uu saxaafadda kaga jiray in la muujiyo qodobka labaadna waxa weeye baan umalaynayaa dee meeshii maraykan waa la wada tegano marka in la kala saaro oo la tuso inaanu qoladii derbiga kasoo gooday aanu ahayn badan baalka naga tegay qoladii derbiga inaanu ka mid ahayn in yaro la yar baraarujiyaa bay muhiim u tahay cabdirashiid cali barre anagu saxaafadda mar baan kusoo wada biirnay mar baan hulkay bal ka wada bilownay waxa uu ku sutay runtii akhlaaq dabeecad wanaagsan dabla dhaqan iyo shaqo badan oo runtii hulkiina joogay iyo intuu emm joogay iyo intuu madaxa banaanaaba uu runtii qabtay waxaan rajeynayaa in runtii waddanka maraykanka marka uu tagana in uu ummadda soomaaliyeed ee halkaa joogta uu sidoo alkanba ugu adeegi jiro ummadda ugu adeegi doono isla markaasna aanu xaggaana qariib ku noqon doonin asxaabta xaggaasina ay soo dhaweyn doonaan cabdirashiid saaxiib xambaar yar waan ku leeyahay waana ku ducaynaa runtii farid si wanaagsan buu usoo gaabiyey si wanaagsan waxdayda saxaafadda aan jecelahay cabdirashiid caawa halkan ku kulmay iyo mas-uuliyiinta nagala jooga ururkii saxafiyiinta soomaalilan guddoomiyihii bay nala joogay xogeyihii ururka iyo xubna ka mida boorkii sare dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu runtii cabdirashiid caawa oo horey baan u mahadcelinayo guddoomiyaha telefishinka MMTV xamed cabdishaakhiili oo isagoo agaasimkiisa lahaa isla markaasna casuumaddan caawa u fidiyey waan leeyahay waa ku mahadsan tahay sidoo kale waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa saaxiibkay cabdirashiid cali barre oo caawa cabdirashiidkan gaar u yahay isla markaasna isaga lagu sii sabootinayo saaxiibkay waxa uu ka mid ahaa haldoorkii saxaafadda ilaa haddana waa ka mid yahay
مريكنا دو تجينا وارجيني إن كمردي يقرأ الكيا نبيجي دورين هاوشي شقلا إذن كوربعين تو هم كعكسي عم بقى لدورا دور وين والحالة يو بعين تا هرجيسي سمعنا بوقف دي حتى نوارجيني إن دور كيسو كسي قادم دورا وده كاسيو تجي إن أصحابتي يسلو كلا هلدي يدك كلا يبون قبها مريكنا كتشوجي وعدريش دو سقلا فرينت أنا أول درين وحويه صاحب كيس نين هالكان رسول بيو وسوي لوقا بلو أولي صلوف ضيديو أنا أبيسي كان بحضة MMTVA يا أقاسمتي قدومية محمد عبد الشيخيلي والمركة اللي يوضكم عن صنطي صاحب دمانتي نوبة تبتين الله إذا شبه واي بسم الله الرحمن الرحيم واي بسم الله الرحمن الرحيم ان اوغورين waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo gudoomiyaha telefishanka MM ilig oo runti markastaba warbaahinta isku haynteeda iyo waliba inay mid noqoto dabcan ka shaqeeya waxaan imika uga mahadnaqaya munaasabadan uu caawa sameeyay runti munaasabada caawa waxa loo sameeyay saaxiib qiimo weyn kule warbaahinta Somaliland Cabdirashid Cali Barre ugu horeyn saaxiibkay waxaan leeyahay halka aad gaarayso amaba aad tagayso nabad Ilaahay kugu gaarsiiyo waana muhiimad weyn iyo farxad ayaa naga dabcan noo tahay qiimihii aad nagu lahaydna dabcan waa qiimaha maanta warbaahinta Hargeysa joogta aanad arkaysa dabcan oo aanay u kala harin aad iyo aad baad mahadsantahay waa hagaag badruu mahadsan yahay xaqii haweenkan u kacayna sagal bismillaah raxmaan raxiim marka koobaad ilaahay baa mahadle halka caawis uu keenay waxaan doonayaa inaan mahadceliyo gudoomiyaha telefishanka MMTV maxamed cabdi sheekh ilig oo caawis fursad inoo siiyay inaan halka ku sagootino walaalkeen cabdirashiid cali barre عبدالرشيد حلال هاي إلى هاي شتك هكو في الضيو أي ريبا تعالى وقع السنة يقول دعي سوحي قلت لها هاي ذلك أبيه هو يكاري فرك أنا يلي سيت حراعية حرتيني يا ماشا عسوية تيك دوتين إن ذلك لكل بدوتين أبيه هو يوكا قلت إن أنا لما أنتي عاو هالك نسوه لما عندنا وحي موجر يساقي ما هذا أكتير لك تاقلت هاي فهنا بقود الدار إن شنق يا عبدك حري وعد هالك هكسي ودين waa doorkaaga qaadatay waxaan sidoo kale ku dardaaraynaa in dhulkaas aad tagaysid oo sida hore lagu sheegay ah dhulkii fursada inaad ka faa'iideysan doontid meel sarena aad ka tagi doontid fursadaha halkaas yaalana aad si fiican uga faa'iideysan doontid aad baad dhammaantiin mahadsantihiin aanuba inta badan fagaarayaasha kama hadlo waanay mana garan karo fagaaro sana waa sano kale uga hadlay marka hore Cabdirashiid waxaan leeyahay goobta tagayso goob kaaga si wanaagsan aad geysaa kaaga si mustaqbal fiican Ilaahay kaaga dhigo waana is dhegeysan dhammaan oo asuumadan uu sameeyay gudoomiyaha MMTV-na waxay muujinaysaa waan qiimaha iyo qadarinta saxaafadda ku hayso aad bahdallahay gaar ahaan saxaafadda magaalada Hargeysa runtii waxaan filayaa in casuumadani aanay ahayn tii ugu horreysay ee sabuutina ee lagu sameeyo inay la tahay tii labaad ama tii saddexaad waxaan rajaynayaa inay qaar dambe ka sii dambeyn doonaan waxaan kugula dardaarmaynaa waxaad runtii maanta magaciisa saxaafadda iyo karaamadii saxaafadda insha allahna sidaa kaa ugu dhex muuqatay inaad halkaa uga dhex muuqatana waa rajaynaynaa duco baan ugu sii sabuutina waxaan kan kaleen oo halkan isugu nimaadno marka labaad waxaan u mahadnaqayaa walaba kelmadood mahadnaq iyo waliba sabootin waxaan u mahadnaqayaa walaalkay mulkiilaha MMTV Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo kulankan soo abaabulay isagoo waliba warbaahinta
أنت وجب ده قعدت كهيا إسكوك هنا شال استمر وبين الشيخ استان إلى يكفمان إلى يفرحان إن مرك يربيسين حتى إسكوك هنا أكبر وجب هذا قيا إنك سل قرط بدن له وسمية حفلة وقرط بدن وحن سدوا كذا سبوتين يا ولالك يا عبد الرشيد علي برة وقف محترم احترام بدن انت كبرتي قيمة يقف والباه والكيس قيمة يا ولا روح عن كل يعني شيء كنت كتاك وراح يدلال نمو تدخلوا يا بكون نقي وحرتشين يا إن الشقرة لهلك كسي عم بقادي دونتو تد بدن باكاه الرئي وربعين تيجي يقلب تركوها ونران كرنا صاحب تاع سعيد ونران كرنا كرياسة ونران كرنا شروع ونران كرنا سهرة إيلة يدق بدن وكله ودني عمر بعينتا يقنا وحرتين إن هكا كجسي عم بقالي دولا سودوين تاع لا سيد قرب دق بدن ب وحي كم وقطع عمر بعينتا هكا كجو سودوين سي ونرجع كم وقطع هكا وحرتين يا إنتي كتقانون بعض كل بيسا وحنا رجينا يا إن سيد على الوقع الوقع كنا تجينه دلوقتي قرابة بين قطوة الوقع ده كذا مركا إلى هم طوف بجريه شفك هيرك على الناس الوقع اللي كبرني على اسمك إن كان إن شاء الله أحمد عاود دينا دي سايرة قطوة الوقع يرى النحي مركا صراحة الكيا دي طور السلام يا وانا عرب وما كنا طي السلام عليكم مركا لنا أكو عليو ورتانا بسمو في عنين هذا الحفا قارها een inta kulamada meeting ee tagayna waa iska kooban tahay laakiin caawin aad iyo aad muhiim u ah oo laba jixliyo kala duwan aan soo wada shaqeynay saaxiibkay Cabdi Rashid Cali Barre munaasabadiisu inaan ka qayb galo aad iyo aad bay mudan muhiim ay u leedahay hadalkana badan maayo waxna ku sii tiigaali maayo waxna ka tagi maayo walaalkay waxa leeyahay intii hore lagu wada yiri dadka Ilaahay hooyo abaha kaaga dhigo من dabeecad wanaagsan baa tahay dhaqan fiican karti leh aragti wuxuu ku abuuri kara leh shaqadii warbaahintana waxa filayaa inaad halkaas aad ka sii wadi doonto waxaad u tagi doontaa jamac Soomaaliyeed oo meel kale duwan ka yimi waxaan rajaynayaa inaad leedahay dadan Soomaalida aad ku wada macaamil karayso maadaama waan ahay dad ka yimi hal deegaan iyo hal gobol oo kaliya way leeyihiin xogaa dhaqanay ra kala duwan waan kuwa inaad ka soo dhalaali doonto hawsha dalkaasi u tagayso inkastoo Mareykanku yahay waddankii fursadaha caawa inta halkan isugu timina waxay muujinaysaa sidii horeba loo sheegay inaad tahay nin la sii sabootiyey oo derbigii Mexico ka soo boodin markaa saaxiib waxaan ku leenahay Allaah ku nabadgeliyo saaxiibtinimada warbaahintuna maaha mid weligeed gudubna cukusoodayaasha weli ka mid ah warbaahintu isagoo wasiir soo noqday oo meel ku xigeen noqday oo xilal kala duwan noqday waa saaxiibka warbaahinta fanka iyo warbaahinta midna lagama gaboobo haddaba xataa madaxweynaha oo taa ummad uu soo noqonaysa saaxiib nala sii haanaysa masaafaduna waxa ka bedeli mayso saaxiibtinimada iyo jacaylka aan ku qarnay مر وانا معاد انا هي وانا فوت علينا صاحب الله يكون بيت لي بسم الله الرحمن الرحيم انت ايوه يهين اللي بيو بوش بنيه يهين محمد السودان يتيم بكرة عقب سلام يا سلام تسلام كات والنسيرة يا جماعة يعني نمشي حقوق يدين دي بوش بركة طار كروس غني يا روي كلا بركة يجي روي أكو حدك من يجي تبرري وحنو هذا ليا مديرة التلفون شكا إم إم تي في إلي مناسبة سجلتي تاينو صار طبعا غالي وين عارف كسر سجلتي إنه ولكن aan ku raacsan waxaan barnaa aad iyo aad baan ugu baahanahaynaa dadku waxaan leenahay waa tumaasan tahay in wariyashinta la isku keento iyagoo maanta aan ugu kan aan la soo gootiyaya walaalku way inta soo la shaqeynayeen iyo rakabtana waa ku qarayaa MTV qalgowr hayaan leeyahay
dareensiiyaan walaalnimada saaxiibtinimada iyo xiriirka dhow ee aanu lahayn iyo inay ahaayeen dad iiga dhow cid kasta macal ehelkayga marka la yidhaahdo maadaama uuna waqtiga walba aan wada qaadan jirnay waxaan mar labaad aan jecelahay inaan u mahadceliyo guddoomiyahayga maxamed cabdi sheekh idin oo aan odhan karo malaha saaxiibtinimadeedu muddo badan weeye maxamed markii hore kalibal fursad buu siiyey mar labaad fursad buu siiyey labadaasi fursadood tii hore kalibal nasiib umaanaan yeelan inaanu ka faa'iidaysano maadaama oo ay culaysyo badan jireen waqtigaasi laakiin waqtigii m m t v waxaan ogahay in ahayd waqtiyadii iigu fiicnayd intaan saxaafadda ku jiray fursadaan helay maamul baan telefishanka ka noqday wax badan ayuu maxamed fursadii siiyey qofka bini-aadamka intuu ku taro inaad sheegto aad ba wanaagsantay maxamed waxaan leeyahay casuumadda waan kaaga mahadcelinayaa fursadda saxaafadeeda siisay waan kaaga mahadcelinayaa saaxiibadayda kale ee miidiyaha ee ii dhowna minid kasta ood waqtigiina iga soo horteen waan idinka mahadnaqayaa safarkaygu kolley culays badan baan dareemayaayo dad baan ka tegayaa waxaan tegayaa meel cusub oo qoyskayga ay ku sugan yihiin insha allah inaan waqti fiican ku qaadan doono ayaan rajaynayaa insha allah ducadiinana waxaan rajaynayaa in ilaahay ii aqbalo ugu dambeyntii kolley haddii hadalka lagu dambeysiyo micnaheedu waxay tahay soo koo qof kasta oo madasha ku sugan qof kasta oo waqtigiisa i soo horay waxa ay iga mar yihiin inaan dhaahdo dhammaantiin walaalayaal saaxiibayaal wad mahadsan